dadka xuq ay xumaanta dadka xuq ay xumaanta ee ka sheekeynaya ceerigaaba calan laga taagaya waa habeen iyo riyo habeen iyo riyo weeyaan ninka ku riyoonaya ceerigaaba calan kale oo aan ka tooxid ka laga taagaya wallahi waa riyoonaysa iyo bilaahi talaah waxaan la kuleenahay soo dhawow annaga waliba si wanaagsan ku soo dhaweynna annagoo ah dadkii deegaanka ee deegaanka dhibaan cabdikariin meecaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ee deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa si adag uga jawaabay hadalka soo yeedhay madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Crash waxaanu nasiib darro ku tilmaamay hadalkaasi oo ah in magaalada Ceergaabo ay laba daamood leedahay waxaanu xildhibaanku uga digay inaan calan ka tawxiidka ee Soomaaliland mid aan ahayn laga taagi doonin magaaladaasi. Waraxmatullaahi wa barakaatu wa salaamaya dhammaan miidiyaha dhammaantood. Waxa weeye waxaa soo yar arintii waxaan ka hadlayaa ninkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaan jiray Axmed Crash oo ayaa gobolka Sanaag soo gaaray. Dabadeedna waxaan maqlayay shalay toole isagoo mise xalay bay soo ka hadlayaa gobolka Sanaag. Waxaan u malaynayaa ninkaasi dee gobolka Sanaag inaanu aqoon u lahayn. ama degmada Ceergaabo inaanu aqoon u lahayn wuxuu ka sheekeynayay inay degmada Ceergaabo sida gaalkacyo kale tahay oo ay tahay maaratay baraxle iyo waxbuu ka sheekeynayay waxaan soo malaynayaa inaanu aqoon u lahayn oo gobolka uu sheeko ku maqlay oo dadka looga sheekeeyay uu ka midka yahay ee lagu yiri Ceergaabo ayaa degan ku tihiin waxa weeyaan gobolka Sanaag degmada Ceergaabo daamo ma kala lahaa dadkuna daamo uma kala degaan waxaan u sheegayaa nin kasta oo ka hadla oo aaminsan fikirka SSC oo yiraahda Ceergaabo ayaa laba daamood waxaan u sheegayaa marka hore inaad Ceergaabo soo aragto soona barato aad soo diristo marka ugu horeysa marka wax ka sheeg Ceergaabo ama wax ku sheeg ha oranin waxa tiraahda laba daamood baa jira oo daan iyo halkee bay taala daanta cid gaar ah degan tahay afarta beelood ee Ceergaabo wada jooga afarta way isku degan weeyaan waana isku mid afar meel ay kala degan yihiin degan gaar ah oo la kala leeyahay iyo qayb qayb Ceergaabo ka jirta midna ma jirto hadii se laga tagi waayo hadallada gafka ah ee nimanka mas-uuliyiinta ah ee reer SSC ay ku hadlaan ama ay ku riyoodaan waxa weeyaan deegaanka iyo dadku way is wada garanayaan anigu reer Ceergaabo maanta nin colaad kula talinaya miyihi ama nin colaad u soo jeedinaya oo kula talinaya miyihi laakiin waxaan leeyahay dadka xuq iyo xumaanta ee ka sheekeynaya Ceergaabo calan laga taagaya waa habeen iyo riyo weeyaan ninka ku riyoonaya Ceergaabo calan kale oo aan ka tooxid ka laga taagaya wallahi waa riyoonaysa iyo bilaahi talaah waxaan la kuleenahay soo dhawow annaga waliba si wanaagsan ku soo dhaweynna annagoo ah dadkii deegaanka ee deegaanka ahayn deegaanka anagu in badan waxaan ka shaqeynaa inay dadku nabad ku wada joogaan oo nabad ku wada noolaadaan laakiin ninka nabadda adkeysan waaya wuxuu uga tagi doonaa waxa la yiri been fakatar uu nima gaadho marka waxa weeye dadka waxaan u sheegayaa gobolkaasi waa nabad degmadaasina waa nabad dadkuna inay nabad iyo kuwada joogaan oo ay kuwada noolaadaan baan doonaynaa cidda laakiin wax ka raadinaysa dhirbaaxo aanay ka soo waaqsan ayay kala kulmi doontaa annagu markii hore waxaan u arkaynay dagaaladu markay ka socdeen laascaarad waxaan u arkaynay dad degaankoodii dee dowladnimada diidan oo nidaam kale wada laakiin hadda waxaan u aragnaa nimanka halkaa ka soo digriyaya ee ka soo kibraya ee qoryaha soo kaxaysanaya waxa weeyaan waxaan nahay anagu degaankii aad weligiin yaalihiin meesh ku taqaaneen dagaal cusub oo hor lama nihin dadkii deganaa ee weligood yaaloho deganaa waanu nahay waanu la deganaanayna kana guuri mayno haddii idinku aad dadkiina colaad u wadaan dee u soo qaada u keena waxaa laga helaana la helaya haddii ilaahay raado anigu mar walba waxaan ahaa xildhibaan nabadeed oo nabadda ilaaliya laakiin waxaa edab darro ah niman mas-uuliyiina oo ama sheeganaya inay degaamo iyo dad gaara madax u yihiin oo mas-uuliyiin yihiin oo weliba ay khalad tahay anigu ansaariya dowladda Soomaaliland in frivoliyo uba yimaadoba oo aanu arko khaladka weyn ee ay samaysay dowladda Soomaaliland inay ogolaato nidaamka noocaas iyo dadka noocaa u hadlaya inay meelaha yimaadaan waxa weeye waa khaladaad dhacay weeyaan waa khaladaad u baahan in la saxo hadii Ilaahay raaxdo nin kasta oo ku hamiyeeya magaalada Ceergaabona inuu calan kale ka taagayo waan kaaga digayaa wallahi baan idhacayn iyo billahi baan idhacayn tallaahi baan idhacayn Ceergaabo canadka tooxid kale baa ka taagnaanaya ilaa yowmul qiyaama kaasaana ka taagnaanaya insha allahu wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Ceergaabo waxa weeyaan degmo iyo qayb qayb ma laha daandaanna ma laha waa degmo dadku wada degan yahay wada joogana laysna ag degan yahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Xamse Xayid CBTV Hargeysa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka
عيارها يو أونلاين جيمز كا هدبا محمل صوغ الشجوري جاجا حفيز كاجا يو جوب تاع الشقو فضلا نجلسوا حديد نمبر كجابن 121